agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudan ee maxamed xuseen ismaan muwaadinka ayaa furay shirkad 3 bilood la ahaa ee qaybta khayraadka waxaana gudoomiyay qaybtani wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxaana qayb ka ah wasaaradda qorsheynta xisaabiyaha guud ee qaranka xafiiska hanti dhowraha guud komishanka maamulnaaga ee la dagaalanka musuqmaasuqa hay'adda shaqaalaha dawladda maxadka shaqaalaha guddiga qandaraasida qaranka shirkani waxa lagu eegay waxyaabaha ka qabsomay qorshaha horumarinta qaranka ee ku saabsan khayraadka iyo qorshaha inta ka hadhay sanadkan waxa kale oo lagu eegay caqabadaha jira sidii looga bixi lahaa qoto dhan halkan isugu timid dibarmanadi ama hay'adaha dawladda iyo la taliyay weynay ee Cali Salaan halkan jooga oo volunteer hadii jeer haddu gudaha joogay haddu dibadda joogaba oo adeega dalka ilaa iyo waqtigii halganka waxa filaya waxa ka baaqanaya ma jiraan waa ku filan tihiin aniga waa halka waxaan idin ku imid waxa weeyaan inaan hawl sharaf ahaano furitaanka idin kala soo qayb galo ka badina xagga saanu kaaya waxaan rajaynayaa in uu noqon doono maadaama uu quarter leeyahay saddex biloodkii oo mar subsectorka governance-ka inuu wax wanaagsan ka soo bixi doonaan oo aynu ku hawlgalno oo indhahaaga oo NDP3-ga sidii hirgelintiisa iyo gaar ahaan miisaaniyadda aynu sameynayna 2025 ee imika diyaar garowgeeda lagu jiro inay waafaqsanaato NDP3-ga wixii lama filan ahay imaada waa halkeeda laakiin inaan waafajino miisaaniyadda la diyaarinayo NDP3-ga inay ka turjunto idinka hawsha farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba iga badiya marka waxaan rajaynayaa in wax qiimo leh kasoo bixi doonaan kulankeenna maanta waana idinku ducaynayaa waana idoo furayahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi governance pillar-ka ayuu subsectorkan ku hoos jiraa waxaan leeyahay paperka soo subsector waa key maxan ku raa resource-ka dalka inta badan wasaaradaha ministry-yada haya ayaa group-kan ku wada jira subsectorkan waxa hoggaaminaya oo chair ka ah wasaaradda maaliyadda waxa secretariat oo ah ururka xisaabiyaha guud ururka xisaabaadka Institute of Certifiable Accountants of Somaliland oo anigu aan ka socdo waxa ku jira maxan ku raa subsectorkan wasaaradda maaliyadda oo iyadu chair ka ah wasaaradda qorsheynta hanti dhowraha guud xisaabiyaha guud hay'adda shaqaalaha tender board-ka good governance and anti corruption commission-ka civil service institute-ka iyo maxaan ku raahdaa stakeholders-ka ama civil society-ga ee shaqada la leh oo maanta qaar badan inaga la joogaan waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maxamed xuseen soo dhaw agaasimaha